aan yaan laydinku afuufin ha yeelin. Anigu waan qabaa hadallada Banyule ku saabsan in laga soo daayo saxaafadda wariyaasha, aad baa u cabsanaya. Maxaa jira caruurta annagaan dhalnayba halkan lagu qaldaya oo qalad loo sheegaya. Waxaa la leeyahay intanada hadda maanta halkaa fadhido dhammaan waa la qaadahayaayo xamar baa manaa xamar miyaan deegaan una xageena la geynaya xamar baa loo qaadahayaayo balayaysa xamar baa loo qaadahayaayo idinkaa imaanhaya meesha oo maamulahayo sidii dadku u ceyjinhaya war qof la ceyjinhaya ma jiro aan runbaan sheega qof dambo la tarxiinhayana ma jiro qof dambo nin ku shaqaysanhayana ma jiro yaan been laydii sheegin been waay waxa cabdirashiid iyo ninkii la yihahdo axmed madoobe idiin sheegaya been waay been waxba kama jira wallaahi oo billaahi oo tallaahi war dhulkiina imaada war dadkiina u imaada war walaalihiin wey waxa meeshaan jooga anigu intaasaan leeyahay nimanka dhallinyarada anigu cabdirashiidna lama talinhayo axmed madoobena lama talinhayo laakiin waxaan la talinaya waxaa weeye wiilashaas askartoo beenta loo sheegay iyo barobagandada oo inta tuuta nairobi laga soo qaaday loo keenay oo laleeyahy tuutaha gashada war waa been war tuutaha iska daaya war waa been waxba kama jiraan waxaa laidin leeyahy baabuur baa la keenaya hebel baa la keenaya war waxaas waxba kama jiraan been wey imaada dhulkiina axmed madoobe waka waa duqi marna wuxuu ka degahayaa garowe marna nairobi buu ka degahayaa wax allaala wixii been la sheegaya ka wada hortimid kulligood xaggee la geenaya toddoba sanaa been la sheegahay oo dadka been lagu dhaqaayo xaggee la geenayaa beenti marka wariyaan been laydii sheegay beenta iska daaya ha dhegaysanina imaada dhulkiini waa kuwaan kamerada ugu qaba waxa gabdho iyo mas-uuliyiin fadhiya dadka taqaanayna dhan waa kuwaa hal qof oo laabanhaya ma jiro been waay aniga baayole horta saasaa leeyahay taana waa intaas middaan kale ee jubbaland iyo siyaasadanada annaga wixii aan qabsanayno annaga jubbaland cid aan magan ugu nahay marka cid aan magan ugu nahay marka runtaan isu sheegno siyaasadda jubbaland iyo shirweynaha ka socda garbahare inaan taageerno haddii aan nahay maamulka gobolka gedo waa wax waajiba wey waana wax loo baahan yahay cid aan marti ugu nahayna ma jiro axmed madoobe shalay annagaa dhisnay axmed madoobe shalay annagaa dhisnay shalay aniga intinan meesha fadhiyo dadka idin laabo ahaa yaan ka mid ahaa axmed madoobe madaxweynaha jubbaland wey ma been baa sheegaynaa dadka dhisayaan ka mid ahaa taymkiisa waa dhammaaday waktigiisa waa qaatay allaha soo nin wariya wuxuu dhihi jiray allaha sheeg gadaashii alla nama fidnay axmed madoobe axmed madoobe annaga madaxweyne nooma marka waxa weeye maanta annaga weel buuxaan haysanaa nin weel eber haysto ilmaadee riyaalo aniga dadkan maamulka gobolkan la hadlay nin weel eber wato annaga bakeeri buuxaan haysanaa maanta dowlad baan haysanaa dowladaan haysanaa raadiyaha arshidaba caalamku waad aragtay dowladda taageerahaya shirka hala taageera nuuse marreeb dowladda federaalkan taageersannahay wax weli axmed iyo deni taageeraha ma aragte weel eber bay haystaan weel eber nin weel eber haysta annaga weelka naga buuxay inuu haaf ka shubtuu rabaa haafkuu ka shubanaya mataqana mar walba telefoon buu noo soday arrinta isbedelaysaa adiga diida yara gaabso xoogaa waana waa la socdaa maamulada telefoonada loo soo diray aa la iska daayay waxaas yaan la dhegaysan waa weel eber waxay wataan weel buuxa annaga haysano annagaa la rabaa inaan wacno oo si geesinimo aan ula hadalno oo nidhaahno imaada halkaanay danta idin taallaa halkaanad wax ka noqonaysaa shalayna halkaana wax ka noqdeen halkaana shalay madax ka dhigna ma nin isaga madax iska dhigi karaa jira cabdirashiid inuu saddexda degmo ku horkaadiyo annagaa shalay ka shaqayno madaxna annagaa ka dhigna maantana annagaa ka dhigi karna marka ma aha in baayoole iyo mandheera iyo axmed madoobiya laba jirto taasna ha loo sheega dadka ha loo sheega maxamuud sayid ha loo sheega ninkii la yidhaha axmed madoobe kulley dadku waa soo wacay wixii idin soo wacay u sheega intaas anigu intaasaan idin leeyahay shirka nagana inaan qabsanno madaxweynaha nagana aan iimaansanno oo aan waaka maxaa naga maqan guryaha naga quruxda badan baan fadhinaa
miisaskan ayagoo miisaskaana haystaan inaan ismaqalno, inaan ismaqalno yaa la rabaa. Laba labadii kun oo axmed madoobe loo doonnahayay kun kunkina annagaa samayn karna dhaqaale intaan meel isugu keenna weydiisana nabak. Hadda ninkii ordo maata dhan wax walba sheeg axmed madoobe u taga labada kun baan ugu soo siinaya, way is ogna baantayba. Aamadna meel kale kaba keenna dekeda iyo waxaas buu ka aruurinaya. Marka annagana deked waa haysanay, wax annaga ta aruursano nimankaas laba laba kun iyo saddex saddex kun weydiisan. Dowlad waa tee waa annaga siryeelin waa dowlad waa annaga waa annagaa dowladda. Wallaahi maanta saan u fadhino quruxda nada waxaad moodaa golihii wasiirada dowladda federaalkeed wada saan u fadhino seere quruxda balfiir iyo hay-adda iyo wanaagga laga muuqdo. Marka kalsooni darrada marka maanta qof halkan fadhiya haysa, haddee anigu ma garanahay kalsooni darrada haysa, kalsooni darrada haysa aniga ma garanahay. War kalsooni darrada iska geydayna oo taleefanadan beenta oon waxba ka jirin. Maalinta mid baa noo dheeranahay ay soo fariistay, wuxuu yidhi anigu intaan ka badan uma dulqaadan karo. Ninkii waa keebaar ninkaan nin aan aqoon jiray inuu yahay la ii sheegay, suu u ekaada ninka waa la yaaba. Waa nin xildhibaan ah, wuxuu leeyahy intaan ka badan ma dulqaadanahay uu leeyahy. Bal fiiri dadku xildhibaan ku ahaa intaan madaxdooda uu leeyahy uma dulqaadan karo. Marka dab waxaa la ii sheegay xildhibaan Jubbaland inuu ahaa oo uu askartan ka mid yahay oo uu ku jiro. War waxaas nabayow aan waarinno, aan wax u sheegno, dadka waxa loo sheego, aan la hadalno. Anigu waan qabaa, waxaa intaa dheer rabaa inaan idiin sheego fursaddan uga faa'iidaysanaya. Anigu saddexda qodob waa maray. Waddankan tim waa tim tim waa annagu hal tim baanu timnoodana inaan ku kalsoonaano cid kaloo hadda raadinahay ma jiro. Haddii annaga aan timnimanada ku shaqaysan weyno waad aragteen halkan tim baana yaa noo taagan oo marna garowa ka degahay marna halkan baayoola noo taagan. Waa rag tim isku xirtay, rag baa duurka ku jiro, waa rag shaydaano iyagana isku xirtay. Annaga marka inaan tim noqono oon ismaqalno oon isku xirnaano maxaa noo diiday? Walaalayaalo, ana waxaa idin leeyay tim aan noqono oo dad hal need waagle aan noqono oo dad isku xiran aan noqono oo dad cadowgooda iyo meesha jira aan noqono. Dhulkii waa wadaleenna, deegaankiina waa walana. Hal tim inaan noqono la rabo, tiimkii shaqaysan waayo. Ani waxaan idin sheegayaa tim kale un baa bedelay, xaqiiq waay tim kale aan bedelay. Meesha marka waxaa la rabaa in la iska waaniyo oo la isu sheegana waa arrinkaas. Arrimaha bulshada waxaa wax laga qaban karaa sida guddoomi ku-xigeenku loo sheegay. Horta saddexdan qodob in la sareeyo oo la fariisiyo amnigana la hagaajiyo. Yaan laydinku afuufin ha yeelina. Anigu waan qabaa hadallada baanyoolay ku saabsan in laga soo daayo saxaafadda wariyaasha, aad baa u codsanaya. Maxaa jira caruurtii annagaan dhalnay oo halkan lagu qaldahaya oo qalad loo sheegahaya. Waxaa la leeyahay intanadan hadda maanta halkaan fadhido dhammaan waa la qaadahayaayo xamar baa manaa xamar miyaan deegaan una xageena la geynhaya xamar baa loo qaadahayaayo balayaysa xamar baa loo qaadahayaayo idinkaa imaanhaya meesha oo maamulahayo sidii dadku u ceyjinahaya. War qof la ceyjinahaya ma jiro, qof damboo la tarxiinahayana ma jiro, qof damboo nin ku shaqaysanahayana ma jiro. Yaan been laydiin sheegin, been waay. Waxa cabdirashiid iyo ninkii la yihaahdo axmed madoobe idiin sheegaya been waay. Been waxba kama jira wallaahi oo billaahi oo tallaahi. War dhulkiina imaada, war dadkiina u imaada, war walaalihiin wey waxa meeshaan jooga. Anigu intaasaan leeyahay nimanka dhallinyarada, anigu cabdirashiidna lama talinhayo, axmed madoobena lama talinhayo. Laakiin waxaan la talinaya waxaa weeye wiilashaas askartoo beenta loo sheegay iyo barobagandada oo inta tuuta Nairobi laga soo qaaday loo keenay oo laga yahay tuutaha gashada. War waa been, war tuutaha iska daaya, war waa been, waxba kama jiraan. Waxaa laidin leeyahy baabuur baa la keenaya, hebel baa la keenaya. War waxaas waxba kama jiraan, been wey. Imaada dhulkiina axmed madoobe waka waaw duqi marna wuxuu ka degahayaa garowe, marna Nairobi uu ka degahayaa. Wax allaala wixii been la sheegaya ka wada hortimid kulligood.
xaggee la geenayaa? Toddoba sana been la sheegahay oo dadka been lagu dhaqaayay, xaggee la geenayaa beenti marka? Wariyaan been laydii sheegay, beenta iska daay, ha dhegaysanina imaada dhulkiinni. Waa kuwan kamerada ugu qaba, waxa gabdho iyo mas-uuliyiin fadhiya, dadka yataqaanayna dhan waa kuwan. Hal qof oo laabanaya ma jiro, been waay. Aniga baayoole horta saasaan lahay. Taana waa intaas. Midaan kale ee Jubbaland iyo siyaasadanada annaga wixii aan qabsanayno, annaga Jubbaland cid aan magan ugu nahay mal, cid aan magan ugu nahay mal. Runtaan isu sheegno, siyaasadda Jubbaland iyo shirweynaha ka socda Garbaharre inaan taageerno haddii aan nahay maamulka gobolka Gedo waa wax waajib ah, waana wax loo baahan yahay. Cid aan marti ugu nahayna ma jiro. Axmed Madoobe shalay annagaa dhisnay, Axmed Madoobe shalay annagaa dhisnay. Shalay aniga intiinaan meesha fadhiya dadkii laabo ahaa ayaan ka mid ahaa Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland wa. Ma been baa sheegana, dadkii dhisa ayaan ka mid ahaa. Taymkiisa waa dhamaaday, waqtigiisa waa qaatay. Allaha soo wariyaa Allaha isha gadaashii alla nama fidnay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe annaga madaxweyne nooma. Marka waxa weeye maanta annaga weel buuxaan haysanaa, nin weel eber haysto ilmaadee Riyaalo, aniga dadkan maamulka gobolkan la hadlay, nin weel eber wato annaga bakeeri buuxaan haysanaa. Maanta dowlad baan haysanaa, dowladaan haysanaa, raadiyaha arshidaba caalamku waad aragtay dowladdu taageerahaya. Shirka alla taageeran uusan reeb, dowladda federaalkan taageersannahay, wax weli Axmed iyo Dani taageerahay ma aragtay. Weel eber bay haystaan, weel eber. Nin weel eber haystaa annaga weelka naga buuxay inuu haaf ka shubtuu rabaa. Haafku ka shubanaya mataqaana, ma walba telefoon buu noo soday. Arrinta way isbedelaysaa, adiga diina yara gaabso xoogaa. Waana waa la socdaa maamulada telefoonada loo soo diray. Ha la iska daayo, waxaas yaan la dhegaysan, waa weel eber waxay wataan. Weel buuxa annaga haysano, annagaa la rabaa inaan wacno oo si geesinimo aan ula hadalno oo nidhaahno imaada halkaanay danta idin taallaa, halkaanad wax ka noqonaysaan, shalayna halkaana wax ka noqdeen, halkaana shalay madax ka dhigno. Ma nin isaga madax iska dhigi karaa jira? Cabdirashiid inuu saddexda degmo ku horkaadiyo annagaa shalay ka shaqeyno, madaxna annagaa ka dhigno, maatana annagaa ka dhigi karno. Marka ma aha in Baayoole iyo Mandheera iyo Axmed Madoobe laba jirto, taasna ha loo sheegay dadka, ha loo sheegay Maxamuud Sayid, ha loo sheegay ninka la yiraahdo Axmed Madoobe. Kolley dadku waa soo wacay, wixii soo wacay u sheegay intaas. Anigu intaasaan idilay. Shirkanagana inaan qabsanno madaxweynahanagana aan iimaansanno oo aan waaka maxaa naga maqal, guryahanaga quruxda badan baan fadhinaa, miisaskan ayagoo miisaskaana haystaan, inaan ismaqalno, inaan ismaqalno yaa la rabaa. Labadii kun oo Axmed Madoobe loo doonahay ay kunkunkina annagaa samayn karna dhaqaale intaan meel isugu keenna weydiisana noo ka hadda ninkii ordo maata dhan wax walba sheeg Axmed Madoobe u taga labada kun baan usoo siinaya, way is ogna beentayba aanna meel kale kaba keenna dekedda iyo waxaasu buu ka aruurinaya. Marka annagana deked waa haysanaa, wax annaga ta aruursanno nimankaas labalaba kun iyo saddex kun aan weydiisan. Dowlad waa tee, waa annaga isiin yeelin waa dowlad, waa annaga waa annagaa dowladda. Wallaahi maanta saan u fadhino quruxda nada, waxaad moodaa golihii wasiirada dowladda federaalka ee wadan saan u fadhino seere quruxda balfiir iyo hay-adda iyo wanaagga laga muuqdo. Marka kalsooni darrada, marka maanta qof halkan fadhiya haysa, haddee anigu ma garanahay kalsooni darrada haysa, kalsooni darrada haysa aniga ma garanahay. War kalsooni darradaan iska geydayn oo telefoonadan beenta oo waxba ka jirin, maalinta mid baa noo dheeranahay. Ay soo farista wuxuu yidhi anigu intaan ka badan uma dulqaadan karo. Ninkii waa keebaar ninkan, nin aan aqoon jiray inuu yahay lay sheegay, suu u ekaada ninka waa la yaabo. Waa nin xildhibaala, wuxuu leeyahy intaan ka badan ma dulqaadanhay uu leeyahy. Bal fiiri dadku xildhibaan ku ahaa intaan, oo madaxdu uu leeyahy uma dulqaadan karo. Markii dambe waxaa lay sheegay xildhibaan Jubbaland inuu ahaa
oo uu askartan ka mid ah oo uu ku jiro war waxaas nabayow aan waarinno aan wax u sheegno dadka waxa loo sheego aan la hadalno anigu waan qabaa waxaa intaa dheer rabaa inaan idiin sheego fursadan uga faa'iidaysanaya anigu saddexda qodob waa maray waddankan tim waay tim tim waay annagu hal tim baan timnoodana inaan ku kalsoonaano cid kaloo hadda raadinahay ma jiro haddii annaga aan tiimnimanada ku shaqaysan weyno waad aragteen halkan tiim baan yaa noo taagan oo marna garowa ka degahay marna halkan baayoola noo taagan waa rag tiima isku xirtay wa rag baa duurka ku jiro waa rag shaydaamo iyagana isku xirta annaga marka inaan tiim noqono oon ismaqalno oon isku xirnaano maxaa noo diidahay walaalayaalo ana waxaa idin leeyahay tiim aan noqono oo dad hal need waagl aan noqono oo dad isku xiran aan noqono oo dad cadowgooda iyo meesha jira aan noqono dhulkii waa wadalenna deegaankiina waa walanna hal tiim inaan noqonna la rabaa tiimka shaqaysan waayo ani waxaan idin sheegahay tiim kale un baa bedelaya xaqiiq waayo tiim kalean bedelaya meesha marka waxaa la rabaa in laiska waaniyo oo laisu sheegana waa arrinkaas arrimaha bulshada waxaa wax laga qaban karaa sida guddoomiye ku-xigeenka loo sheegay horta saddexdan qodob in la sareeyo oo la fariisiyo